بسم الله الرحمن الرحيم. عبد الله يسعد رضي كل سنة وعيد السلام يا سلام ده إسلام كا أنت أمة الصومالية ده أنت جيسانيس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل هاي سيدا عن المدبة حالة الصومالية هي إثيوبيا مركز نيدنوح تاريو انتي شيس كي عن انشرع هاين دولة إثيوبيا اي لغة شيء نكا أوريغا قبولة قوي معرفي أشغره كاريمينا اي موسى بيحي وحايا هاي عرين او ادروكي لبدا الدل اي سيكا لفغانا ين او هشيس كودا اي هوس او سيدا هاي مركا هدنا يدو ان تاسي ايو ما في وحي جريب او حمان لكالت السنة اي اما اي هريب او صوماليا او الى ايو ما عرفي مدلي فغي او تنتي ايو وحي مركا هوس يلي aya damaan marka la isku soo dardaro waxay keentay in haddana maanta xiriirkii intii dhinay meesha laga saaro oo labada dowladood ay kala ahaadaan haday waxay ka dambeeyay labada dowlad oo daris ah laakiin wax xiriir ah oo siyaasadeed ama diblomaasiyadeed aan ka dhaxay waagaysan mukulata marka professor go'aanka dowlada Soomaaliya ay gaartay ee ah in ay qoysyadii ay ku lahaayeen labada magaalo ee Garowe iyo Hargeysa inay ka ceyriyaan awooda dawladda oo aan ognahay inay ku koobantahay gobolada koonfurta oo kaliya waliba aysan xataa dhameystirin meelaha qaar sharciyan diblomaasiyad ahaan kaliya miyay afka baarkiis ku ekaan doontaa mise waxay noqon doontaa mid suuragal ah inay albaabada loo laabo qunsuliyadahaas runtii waa su'aal aad baartay runtii jawaabkeedu aanan u sahlanayn waxaa yeelay dawladdu ayadu waxay haysataa awooddii iyada sharciyadeed ama qaanun fi dawliga aha ee la isku raafay oo caalamka maartay in arintaasi haddii loo cuskado sida ayagaba maartay ay aaminsan yihiin dowlad kasta oo marka ayada haysata sharciyad in ay ayada leedahay go'aanka gaarista hadba maartay marka heerarkan oo kale ay soo gaaraan in ayada ay qaadato oo ayada markaasi wixii ayada ay markaasi ay ka qaadatana go'aankaasi inuu dhaqan galo adduunkana sidaasi iyada uu aqbalo laakiin hadda sida xaaladdu ay tahay Soomaaliya meelaha iyada ay ka furatay waa meel hadda dowladda dhexe xiriirkoodii aan wanaagsanayn xagga iyo Soomaaliland inay gooni istaag iyadoo awalba oo maartay ay ku taagnay dabahaasi haddana markii arrimahan cusub ay yimaadeen horey bay maartay go'aamadoodii iyagoo awalba ka raadinayay halkaasi fursad ah inay helaan ictiraaf ama ay u carab laalaadisay dowladda Ethiopia horey un bay u sii fogaanayeen in muddaba oo haddana haddii ay iyadana Puntland oo sidaas oo kale oo iyadana baryaan dambe dastuurka iyadana ay ka keentay dood fara badan iyadana sidaas oo kale wadadaas ay marto labada dhinacba marka haddii sharciga caalamiga laga reebo oo ku dhaqankiisana haddee uu iska noqdo wax ku qoran un meel laakiin aanan dhaqangelinin waxay iska ahaanaysaa inay wataan sidii awalba ay u wateen howlahooda dowladda dhexena hadda iyadu marka sharciyadeeda ay ku doodayso ay noqoto midda qawaaniinta ama dawliga ama midka heer gobolka marka labada arrimood marka qolana waxay haysataa awooddii dalka ee iyada markaasi meesha ay dadka ay joogaan oo ay ku maamulayeen waa Puntland iyo maaragtay iyo Somaliland wixii sharciyadii caalamiga ahayd ee adduunkana ee la isku qadarinayayna dowladda dhexe ee federaalka ayaa haysato marka suuragal kula tahay waa gartay dowladda Soomaaliya marka way qaadatay go'aanka wayna soo saartay qorsheheeda ahaa inay dalka ka saaraan kana baxaan dalka Itoobiya mukhlata inay u hoggaansamayso waqti xaadirkan ma si jira xeer caalami oo ku qasbi kara ama ku cadaadi kara Itoobiya inay qaadato go'aanka maadaama aan la ogyahay dowladda Soomaaliya inay ayadu tahay midda sida saxda loogu aqoonsan yahay arrimaha caalamiga ah arrimaha gudaha dowladda ahaan Itoobiya biyeeba ayada ee dowladda Soomaaliyeed iyada ay u hoggaansamayso amarradeeda maba ku dhaqaaqdeen waxa iyada ay ku dhaqaaqday oo ahaa inay ayada dowlad markaas aan ahayn mid sharciyeysan ama dal ka mid ah dalkaasi inay iyada ay heshiis heerkaasi gaaraya inay yeelato ma ku dhiirogasheen laakiin waxa iyada ay mar waliba iyada ay fiirinayso waa taagta iyo ta
أمرت أولاد الصومالية وحل لغان إيميل كوغاتي وواحدا أسوط الجرينة أي تاي صومالية مانتا ما صومالي دي شلي دقال إيو بركي الإسلام وداري ميلاهي الوسو كالهاري جري كالهاري افتدأ حل لغيري مانتا صومالية متاقنا ها أمبا أيضا دير الجرينة يسمو يعني أيضا واح شرعي iyo sharci darro oo waxeeda wax haba yaani waxa ay leeyahay maanta talaabada ay qaadayso oo iyada ay sharci ahaan ama ay gelinayso ama ay qadarinayso ma jirto marka laakiin sharci caalamiga maxkamayn karaa kula tahay barki loo eegay sharci caalamiga Ethiopia wallahi caalamka caalamkan waa la joojiyana banaan la diifayna banaan inta badan waad aragtay adlaahu yaani waa la cambaaray waa yaani arintaas waa looga digay arintaas ma aragtay waynay maartay kale joojiyaan iyo waa un dadka qaar wax laga yaabo kuwa oo adiga ugu la jira laftirkooda ama aad ku mideysan tihiin ururada heer gobol ama kuwa caalamiga ah inay ba qayb ay ka yihiin oo ay dabada ka riixayaan oo ayagaba kuwaasi ay yihiin kuwa fidnada oo dhan ay waxa socda oo dhan iyaga abaabul Siciidani madaxweynaha maamul goboleedka Puntland maxay u keenay kartaa siyaasiyan maadaama uu kamid dadkii diidanaa in Ethiopia badeed ay isticmaalaan Soomaaliland badeed ay isticmaalaan dadkii diidanaa oo qayb ka ahaa maxay keenay kartaa hadii had isagu Ethiopia uu eeshay siyaasadiisa dhaawac iyo khasaaro faa'iido mid maxay u keenay kartaa su'aashan sida aad u dhigtay marka aan jawaabteeda aan u dhigo Siciidani inkastoo uu maamul goboleed la yiraahdo Puntland uu madaxweyne uu ka yahay isaga gudiisa in uu go'aamada uu qaadanayo ama dowlad masaran uu heshiis la galo oo dowladdaasi iyada laftirkeeda ay marti geliso oo isagana markaasi go'aamada uu qaadanayo iyadana ay sidii qof maaragtay dowlad markaasi oo iskeeda u taagan oo kale ay wala macaamiloodaan waxa soo dhan dadka sameynayo waa dadka Soomaaliya dhibaatada jirta arrimahan oo dhan ee taagan ku ay hurinaya fidnadeeda ayay waxay ka yihiin baartay qaybta koowaad waana garan kartaa dowladahaasi waa kuwii hadda ka hor shirkada oo ay wataan shaqaab daran oo xataa arrimo baarlamaan inta ay soo gaartay inta laga gaaray go'aan oo aanan dhag jala ku siinin waa kuwii haddana baarayay iyaga heshiisi oo shidaal iyo bacaadin iyo dalka ayagoo aanan ka haysanin wax mandayd la yidhaahdo dowladdii dhexe ee federaalka waxaasoo dhan kulli xataa isku day marmarka qaar baasaboro in la sameysto xataa in lacag la sameysto maamul goboleedyada inay isku dayayeen inay qaarkood ay hub la soo degayeen waxaanoo dhan marka dastuurka aad eegtid dowladda dhexena awoodaheeda waxay ku qoran yihiin qaab sharci ah inay lacagta iyo waxyaabaha arrimaha dibadda khuseeya iyo maaragtay wax kasta oo markaasi ama ciidamada ayaga la halmaala in dowladda loogaga dambeeyo ee dhexe ee iyaga aanan awood u lahayn maamul goboleedyadu laakiin hadda maamul goboleedyadu waxay u dhaqmayaan sidii kun federaal oo kale maaha nidaamka federaalka ee ay wada hoos imaanayaan ama wilaayaadka ama maamulada markaasi jira dalka marka mar hadday meesha taalo anigana amiir adigana amiir wamin baa suuqul ximaar arrintaasi waxa waaye waa midda dalka iyo dadka dhibaato ku noqonaysa ee ummadda Soomaaliyeedna mar kale haddana caqabad oo ayada wax badan maartay ee hoos maartay ee u dhigi kara hor dowladdii Soomaaliyeed iyo la filayay inay haddana ay kasoo kabsato waxyaabihii ay soo martay ee mashaakil la'aan ognahay iyo siyaasadihii isdiidana ee in muddo ah lasoo daalaa dhacaysay waa maasata professor waxaan kusoo gabagabeynayaa su'aal ku saabsan isbeddel ayaa lagu sameeyey oo golaha wasiirada maanta waxay ansixiyeen taliye cusub oo leh kala madsugida ah ama niisa bal ka war arrintaas soo arrintaa kolley arrin cusub maaha taliye la bedelo taliye kale la magacaabo laakiin labada nin iyaga isku bedeshay dowladdu aniga labadooduba waan aqaanaa oo waxaan iskula jirjirnay baarlamaanka Soomaaliyeed xilal kala duwan marka loo fiiriyo taliyaha cusub hadda isaga dee waa nin marna safiir soo noqday waa marna xilkan hadda loo dhiibay aanan ku cusbeyna horey usoo qabtay wax badan oo isaga markaasi marka loo fiiriyo waa aragnimo oo la dhihi karo xilkani maartay qof oo isaga hadda lasoo arkay iyo siduu wax u qaban karo ballan qiimeyn kara oo nin dadka ku cusub ma aha dhinaca kalena
ariga ee asagana dhin ka wareejiyay ee ah asagana walaalkeen ma hadalad asagana inay muddo ay baarlamaanka ee asagoo ku soo jiray uu ahaa ee wax badanna ma aragtay ee ka og xaaladaha dalka iyo wixii asagana qayb ahaan iyo dadaalladii intaba ee ma aragtay ee dowladii ee annaga mar uu asaga dowladda markaasi ee ku jira laftirkeeda mucaarad uu ku yahay ee markaasi asagana uu fikirkiisa ee dadkii la soo taagnaa weliba dowladdii hadda tantii ka horreysay ee baarlamaankii aan ku wada jirnay ee ahaa baarlamaankii tobnaad arrimahaas oo dhan marka asagana kolleybu hankiisa siyaasadeed hankiisa ayuu kolleybu uu ku wajahan yahay ayaa garan kara qofkii isagana markaasi xaaladiisa la socdo. Laakiin anaga waxaan u arkayaa dowladdu waxay isku bedesho iyo xilka qaadis iyo xil isu diidid waxaad aniga aan wax ka dhigi karno cusub maa waa wax caadiya soo jireena. Abka Dahab Balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada. Internet Balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.